waxa saaka xafiiska ra'iisul wasaaraha nagu soo booqday wasiirka Afrika dowladda waqtigeeda Ingiriiska Andrew Stevenson oo Member of Parliament ka ah Manchester waxayna ahayd booqashadiisa ugu horeysay uu ku yimaado waddan ka baxsan waddanka Ingiriiska sidii ay dowladda cusbeed ay Boris Johnson ra'iisul wasaaraha ka yahay taas waxay muujinaysaa muhiimadda ay dowladda Ingiriiska siinayso saaxiibtinimada ka dhexaysa dowladda Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska iyo Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay xiriirka qotada dheer ee labada waddan ka dhexeeya. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, horumarka ee Soomaaliya sameysay ilaa iyo tan iyo waagii dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ay hoggaamiyaan horumarka ay ka sameysay dhinacyadaas. Waxaan ka wada hadalnay ujeedada fog ay iyo muhiimadda fog ee Soomaaliya ay ka rabto inaga gaarto dowlad wanaaga, horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada. Waxaan ka codsanay dowladda Ingiriiska oo weligeed taageero buuxda u bixin jirtay waddankan Soomaaliya, taariikh fog iyo saaxiibtinimo fog nala leh, inay caawinaadaas ay u noqoto hormuud, inay Soomaaliya hormuud u noqoto, ay noqoto codka Soomaaliya markay timaado adduunyada iyo fagaarayaasha ay dowladaha adduunka ku kulmaan. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ugu celceliyey una fasiray horumarka uu galmudug ka soo hoyay lixdii isbuuc oo meesha ku maqnaa iyo dib u habeynta siyaasadda iyo kobcinta arrimaha maxaa la dhihi jiray dowlad wanaaga uu ku leeyahay. Marka ayagana waxay noo sheegeen inay boqolkiiba boqol taageerayaan horumarkaas ayna gacan ka siin doonaan inay Soomaaliya horumar buuxa gaarto inta ka harsan mandate-ka dowladdan iyo wixii ka dambeeyaba. Marka wuxuu ahaa kulan aad u fiican, waa soo dhaweynaynaa inaan nahay waddanka ugu horreeyay uu wasiirka Afrika uu ku yimaado, waxayna tusinaysaa saaxiibtinimada fog aan wada leenahay.